fiid wanaagsan saaxiibayaal halkan waa City FM oo aad ka dhageysanaysaan 89 MHz jowgar iyo nabaaxigeeda online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay ee cityfmsomali.com ayaad si toos ah nooga maqleysaan waa habeen arbaco ay sii hoyeenayso qamiis ayaa soo galaysa taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa Soddonka bisha sagaalaad sanadda 2020 qodobada barnaamijkan idinkugu eeyno waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha dalka oo la kulmay xubnaha guddi hoosaadka dhaqaalaha dalka dab qasaaro lixaad leh sababay oo ka kacay kaalin shidaal oo ku taala gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug wasaaradda habeenka oo soo kordhinaysa barnaamijyo cusub dawladda Soomaaliya oo loogu baaqay inay baaritaan ku sameeyso dhacdadii foosho xumeyd ee gobolka Gedo ka dhacday Galmudug oo laga helay dadka qaar oo qaba cudurka COVID-19 wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka iyo beeraha isbeddelka cimilada dowlad goboleedka Puntland oo maanta tagay deegaanada ay ka socdaan howlaha aan yahbuufinta qodobadaas ay wixii nagu soo kordhayaad maqli doontaan waxaan ahay Cumar Yusuf Maxamed soo saaraha barnaamijka wadaad Abuukar Yari ayaa dhanka farsamada inta barnaamijka abada uu ku jiro dhinac u rogi doona saaxiibayaal inta si oo dhan aan ka hormarino wararka caalamka iyo Hussein Farey Maas Sayid Umar gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqo Muqdisho Umar Maxamed Umar Filash ayaa sheegay in wadooyin badan oo ku yaala Muqdisho oo maamulka gobolka Banaadir dhismahooda uu ku bixiyay malaayiin dollar la burburiyay waxaana uu sheegay in ganacsatada wadatada ah ee ku nool Muqdisho wadooyin badan oo la dhisay ay ganacsi yar yar ka sameysteen isla markaana qaarkood ay laamiga surteen dalado burburiyay wadooyinka Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo la kulmay guddi hoosaadka horumarinta dhaqaalaha ayaa ku adkeeyay muhiimadda deyn caafinta ay u leedahay dawladnimada iyo dib u dhiska dalkeena waxaa xalay xarunta madaxtooyada ka furmay wajiga labaad ee shirka u dhexeeya madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedyada dalka ka jira shirkani ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sida loo wajihi lahaa wajiga labaad kadib markii xildhibaanada golaha shacabka ay si aqlabiyad leh ku ansixiyeen heshiiskii hore loo gaaray arrimaha doorashooyinka Madaxda dawladda federaalka kuwa dawlad goboleedada ayaana shirkan ugu arinsanaya sameynta gudiga heer federaal iyo heer dawlad goboleed dejinta sharciga doorashooyinka asteynta kuraasta deegaanada doorashada ay ka dhacayso wasaaradda caafimaadka ee dawlad goboleedka Galmudug ayaa shaacisay in deegaanada maamulkaasi mar kale uu ku soo laba kacleeyay cudurka safmareenka ee COVID-19 isla markaana kiisad ka mid ah laga helay gobolka Mudug isku dubaha wasaaradda caafimaadka ee Galgaduud ee gobolka Mudug Cabdi Maxamed Xirsi ayaa sheegay in baaritaan la sameeyay ilaa iyo hadda laga diiwaan geliyay halkiis waxaana uu sheegay in maanta arbacaha wasaaradda caafimaadka ee Galgaduud ay faahfaahin ka bixin doonto xaaladda ugu dambeeyay cudurka safmareenka ee COVID-19 ee deegaanada Galmudug dawladda Armaaniya ayaa ku eedeysay militariga Turkiga inay soo rideen diyaarad nooc dagaalka ah maalintii talaadada inta uu socday dagaalka u dhexeeya ciidamada Azerbaijan iyo Armaaniya wararka ka soo baxay dawladda Armaaniya ayaa lagu sheegay in diyaarad nooceedu uu yahay F-16 oo uu leeyahay militariga Turkiga ku soo xadgudubtay hawada dalkooda ayna u soo deen diyaarad dagaal ah oo nooceedu uu yahay SU-25 dawladda Armaaniya ayaana sheegtay inuu ku geeriyooday duulihii diyaaradda la soo diray waxaana ay Turkiga ku eedeeyeen in weerar gardarro ah ay ku soo qaadeen iyadoo taageeraysa dawladda Azerbaijan warkii caalamka ayaa intaas uu kaga dibida ku helay Umar aad baad maasan tahay Hussein Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu kula kulmay xubno ka tirsan guddi hoosaadka arrimaha dhaqaalaha dalka Cabdi Aziz Haykal ayaa warbixinta soo koobaya Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho kulan kula qaaday gudiga hoosaadka horumarinta dhaqaalaha dalka Ra'iisul Wasaaraha ayaa gudiga ku adkeeyay muhiimadda ay dalku u leedahay diin caafinta u leedahay dawladnimada iyo dib u dhiska dalkeena sida uu shaaciir Ra'iisul Wasaare Rooble Muqdisho ayuu maalmahan kula kulmay Rooble xubno kala duwan ay ka mid yihiin wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya isagoo kala hadlay xaaladda dalka oo sida doorashooyinka lagu wado inay dhacaan 2021 iyo arrimo kale Cabdi Aziz Cabdiraxmaan Xasan Cabdi Aziz Haykal Raadiyaha iyo Television City magaalada Muqdisho aad baad u mahadsantahay Haykal
dabqa saara sababay ayaa ka kacay kaalin shidaal ee ku taala gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dabku waxa uu ka kacay kaalin sida ay wararka nagu soo gaareen, waxaana halkaas kormeer ku tagay qaar ka tirsan mas'uuliyiinta dowlad goboleedkaasi oo uu ka mid yahay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedkaasi Cali Daahir Ciid. Hadaba waxa warbaahinta halka kula hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb. Dhanka kalena waxaa xigi doona mid ka mid ah shacabka ku dhaqan gudaha magaalada oo dalbanaya in gaadiid dabdamis halkaasi la keeno. Saakay markii ay ahayd 2 saac oo 15 daqiiqo dhiman ayaa caasimadda dowlad goboleedka Galmudug Dhuusamareeb maalin meel kaalin shidaal ku taalay dab ka kacay. Dabkaas runtii aad iyo aad hantig badan ayaa ku burburtay. Waa hadda arkaysaa ilaa dabku waa socdaa, laakiin Ilaahay mahadiis wax hadda qasaare dad ah wax qasaare nafeed ah oo hadda macnaha nagaari ma jiraan. Dadku waa fiican yihiin, wax dhintay iyo wax raacwa midna ma jiraan, laakiin hanti badan ayaa runtii baaba'day. Kaalin shidaal oo weyn ayaa dab ka kacay, guryihii ku hareeraysanay oo dhan waa gubteen, qaarna annagaa duminay. Hadda waad arkaysaan intaan gadaalo dhan annagaa duminay oo waxaan ku cagafaan ku amarnay in la dumiyo. Dabka hadda waa joogsaday. Hadda qasaaradu maaliyadeed nooma runtii ma noo tirsana inta dhibka la eg oo gaaray, laakiin qasaare naf oo dhimasho ama dhaawac ma jiraan, wa alxamdulillaahi. Laakiin waxaa runtii xusid mudan 4 habeen ka hor ayaa dabkan oo kale sidoo kale ka kacay meeshaan. Kaalin shidaal ku taallay, hanti badanaa gubatay, waa qaylo dhaaminay. Dadka ganacsatada ah oo magaalada degan iyo dadka deegaankan danaynaya intaba waxaan nidi dandamis waa inaan qaylano. Laakiin nasiib darro, dadku inay wax dhisaan guryo iska sii dhisaan ayaa u fudud maahane. Inay guryaha wixii wax looga qabalahay ay bixiyaan uma fududa. Annagu shaqadii annagu gacanta ku hayna oo lacagtii aruurinayna ayaa maaragtay haddana midkaanu saaka mar kale nagu kacay. Laakiin waxaan isleenahay haddii qolo arrintii codsiga annagii hore si degdeg uga jawaabta aan heli lahayn oo nalagu deeqi lahay dandamis, saaka magaalada iyo hantida intaan la eg waan caami lahayn. Laakiin hadda dhuuxayo wax naga baxayo, dhiidka naga baxayo, saaka dabkaas dad badan ma ku baabeen, hantoodii waa ku waayeen. Dukaamada maanta gubta waxaa yaalla 300 dukaankiiba. Dabdamisna waxa uu joogaa 3,000 dollar. Haddaan nahay bulshada danyarta ee deegaanka ku nool, dabka waa meeshii saddexaad oo gubata. Waxaa gubata 3 jibay mare. Ajibtii oo waxaa taal lacag 300,000. Waxaan leeyahay maamulka caasimadda ee ugu horreeya gudoomiye Geedo Qorow, haddii aan dabdamis la helin, waxaan shacabka haddaan aan codsanayna inaan hal meherado ka mid ah aan la furin magaalada. Dukaanka ugu yar ee qudaarta lagu gado, haddaan 4 bari dabdamis lagu keenin, in midka qudaarta lagu gado aan la furin. Waxaan bulshada leeyahay, sida aad saaka u shaqeeyeen, weligeen u shaqeeya, ha u istaagni, ha u istaagsan, ha u istaagnaada, laamiga aan dhisanno, dabdamis aan gadanno, meeshaan cid kale haddaan anagu aan la shaqeysan, cid naga soo gaaray lama arko. Ku soo gurmadeen dadkan walaalahood ah oo masiibada ay qabsatay, si ugu soo gurmadeen dhammaan bulshada ku nool caasimadda ugu mahadcelinaya, waa mahadsan yihiin. Mahadcelin kadib, waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan maamulka caasimadda, dowladda hoose ee Dhuusamareeb, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikaari Qoorqoor, masiibada maanta halkan ka dhacda tii koowaad maaha, tii labaadna maaha. Waxaan ka codsanayaa in mataqaanaa musiibooyinka noocan oo kale xal loo helo. Dabkan kii koowaad maaha, kii labaadna maaha, waa kii saddexaad oo khasaare aad iyo aad u weyn geysta. Dhowr jeer aan ku soo celcelinay, dabdamis la helo, waana ilaa haddana waa la la'yaa. Dadkan waa dad taxi bayris ah, canshuura laga qaadaa, kun lagama reebo. Haddana canshuurta laga qaado kuma soo laabato. Sidii noloshaas aasiga waxyaabihi ah kama hayno. Ambalaasi waxa waaye lama hayo, dabdamis lama hayo, waa u jeedin. Hadda ka hor sidoo kale waa dabkan kale waa kacay, ilaa haddana dabdamis lama hayo. Waxaan ku codsaynaa maamulka dowladda hoose iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba in dabdamis la helo. Halkan hadda saakaanti aad u farabadan ku gubato, ugu yaraan 300,000 dollar. Dabdamis wuxuu joogaa waa lacag yar oo mataqaanaa 3,400 ma lama gado weyn. Ganacsatada laftirkooda waxaan u sheegaa inay isku tashtaan, oo haddaan loo maqneen cuduma maqneen aan loo waqodne ee ayagu isku tashtaan ay gataan. Ka dhacay marin dhaweyto halkan uu ka dhacay, tii saddexaad aan taaganahay, waxaan u sheegaynaa dadweynaha iyo dadka mutadiciinta inay u soo gurmadaan gobolkan, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug inay u soo gurmadaan. Maanta meeshan khasaara ka dhacay, khasaarahaas inay ugu soo gurmadaan, arrintaana wax laga qabto. Waa dabkii saddexaad oo meeshan ka dhaca waaye intaan u goobjooga u ahaa. Waxaan u sheegayaa dadka mutadawiciinta iyo dadka waxgaradka iyo dadka hantida Ilaahay sii wax dhaca ka ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hanti badanaa maanta burburtay, hanti guryo, maal, wax walba maanta burburay.
ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaahay inuu noo gargaaro intaana alla noogu ekeeyo. Runtii maanta reer dhusmareebeed waxay u tahay maalin madoowey u tahay, waxaana way dhacaan waxa waaye, waxaana keenayo shidaaladan meel walba laga furaayo insha allah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waxaan inaloo yeelo in xukumaad loo yeelo oo shidaaladan iyo hantida la kala fogeeyo, aan ilaahay ka rajaynaynaa. Intii hantida ka burburtana waxaan leenahay ilaahay hantidooda hanti qeyr qabta allaha ka dhigo. Wasiirka habeenka xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa ay shaacisay in dalka lagu soo kordhinayo, gaar ahaan wasaaradda ay soo kordhinayso barnaamijyo lagu taageerayo habeenka Soomaaliya. Maxamuud Daacad ayaa warbixinta dheegaya. Wasiirka wasaaradda habeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay soo kordhinayso barnaamijyo wax lagu qabanayo habeenka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda habeenka oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in barnaamijyada looga baahan yahay in laga taageero dhinac walba si loo gaaro waxyaabaha ay higsanayaan haweenka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabnaa inay noqoto olole, ay noqoto olole maaragtay dadkuna ay nagala qayb qaataan, hadday noqoto social media-ha, hadday noqoto Facebook-yada, inay ayagana ku daydaan oo qof walba uu yiraaho anigana waa kanaa qofkii halyeeyadeedii oo nolosheedii wax ka soo qabatay. Marka waxaan rabnaa inay noqoto silsilad sii soconaysa oo mujtamaca dhalinyarada kulli gaarayso, oo qof walbaba uu maaragtay uu leeyahay anigana waa tanaa qofkii maaragtay nolosheedii wax ka soo qabtay, waa qofkan qofkan aan maaragtay maanta waxaan ahay iga soo dhigtay, ama aan fiirsanayo aan ku daysanayo. Marka saas waa horta sababta aan ugu talagalnay wax badan. Runtii waqti badan ayaa laga soo shaqaynayay, waxaana maanta runtii mahadi ilaahay ah in oo maaragtay aan la qaybsan karno mujtamaca intiisa kale. Waxaa waaye silsiladan waxay ka hadlaysaa qaar ganacsiga, qaarka ganacsiga, qaarka caafimaadka ku jiro, iyo ka soo qaad maamulada oo maaragtay degmooyinka laga dhiso kale, hadda diinsoor oo kale, gabdho badan. Runtii arrin aad oo muhiim u ah ayaa ka dhacday diinsoor. Konton ugu yaraan 50% guddigii lasoo dhisaayey maamulka diinsoor oo kale oo Koonfur Galbeed ka tirsan, gabdha 50% ayaa la geliyey. Isweydiin waaye maxay ku dhacday, ma lagu dayan karaa? Marka sheekadaas oo kale waxaa muhiim ah oo annaga ka wasaarad ahaan mas-uuliyad naga saaran tahay codka inaan geyno meel dheer. Hadday dhacday in maamul hoose oo degmo ee odayaashii iyo degmadii ee bulshadii magaaladaas ay ugu talagaleen inay gabdho siiyaan, sababteedu maxay tahay? Sababtaas iyadana sidoo kale in daraasad lagu suubiyo si ay magaalooyin kale ay maaragtay ugu daydaan, sababtoo ah waxaan isleeyahay gabdhaha runtii deegaankooda inay dhisaan, yaa inay ilmahooda iskoollo iyo walaalahood iskool helaan, in maaragtay shaqo abuuranto, waa gabdhaha Soomaaliyeed waxaas ayay ka shaqeeyaan runtii, in nabad dhacdo. Marka waxaa laga yaabaa in maamulkaas oo kale odayaashu markay soo xulayeen maraan ugu taga diinsoor, waxyaabaha ay iga dhaheen waxa waaye gabar haddaan meel u magacaabano waxaan hubnaa in ay deegaankeeda wax ka qabanayso. Marka saas taasoo kale waan soo qaadaynaa, iyo waxaan aaminsan hadda ilaa hadda saddex ayaa diyaar ah oo maaragtay telefishinka qaranka soo dayn doono. Haddaan helno warcelin oo maaragtay oo dhalinyaradu inay yiraahaan dhinacaasna waxaana ka qabataan, aan rabnaa silsiladu way socotaa, waa ku dari karnaa, laakiin waxaan ugu talagalnay dhinac siyaasad inaan ka eegno, dhinac arrimaha bulshada haweenka ka shaqeeyo oo firfircoon inaan ka hadalno, dhaqaalaha inaan ka hadalno. Gabdhaha aad runtii la sheegaayo, laakiin maaragtay arrintii hadda covid oo kale gabdho badan oo waxaa jiray saan hadaay u sheegay dhaqaatiir ah, nurses ah, oo runtii badbaadada shacabkana ka shaqeynaya gurigiina oo usii dheer yahay oo ay hooyooyihiin ama walaalihiin oo culayskaas gurigana uu ka jiro. Maxamuud Daacad, raadiyaha telefishinka City, Muqdisho. Aad baad u mahadsan tahay Daacad. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka furmay shir looga hadlayo arrimaha gargaarka dowlad goboleedka Galmudug. Siyaasiyaal wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay oo ugu horreeyo siyaasiyaha wasiirka gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Saciid Xamse. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wasiirka gargaarka dowlad goboleedka Galmudug Cabdiraxmaan Diiriye iyo senator Cabdi Cawaale Xasan Qaybdiid oo ka tirsan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoona siyaabooyin kala duwan
halkaasii ooga hadlay hadaa sugeysaan dad shisheeyna iimaadaan in meelahaas wax ka qabtaan qoraxna anigu dhici doonto reer galmudug waxaan leeyahay kaaca galmudug inaka kaliya ayaa horumarin karo horumarka galmudugna waa horumarka Soomaaliya waana aaminsanahay inay ku nool yihiin dad maxal yiraahda oo waxqabad badan leh oo wax soo saar leh in meeshaas u soo jeesataan wasaaradaha kale ee dowladdana sana aniga aan u bilaabnay inay ugu deysanaan inay tagaan gobolkaas ee qof kasta oo wasaarad kasta dhigeeda inay maartay inay wax la qabato sana aniga aan u qabana wasaaradda gargaarka maamulka aan ujeedadeena waxa weey sare u qaadista wax ka qabadka xaaladaha bini'aadnimo ee galmudug ka jira haatan iyo mustaqbalkaba iyo xoojinta iyo kabida wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka galmudug baahiyaha wasaaradda gargaarka ee galmudug sida la socotaan galmudug markii la aasaasay wasaaradda gargaarka waxay ahayd wasaaradii ugu horeeyay ee laga hirgeliyay waxaad moodaa inay wasaaradda gargaarka ka horeysay midda federaalka ayadoo markaas magaceedu ahaa wasaaradda gargaarka iyo daryeelka naafada ayadoo sanadkii haddirtaana lagu bedelay wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka haday tahay waxbarasho haday tahay xaq biyaha waxa weeye dhulkaasi waxa la oran karaya markay si kooban loo sheego waa dhul la hilmaamay weeye dhul aan ma oran karo aniga mas'uuliyiinta Soomaaliya dalkan maamulaysa dan gaar ah kala hayeen inaan waxba la siin laakiin sababo un baa jiray meesha ma jirin wax horumar ah laga sameeyay waa mas'uuliyiinta maanta ka qayb galay kulan looga hadlayay arrimaha gargaarka qaybii dhex barnaamijka caawiye Soomaaliya ayaa isla soo garanay saaxiibayaal meel ka soo had joogtaan habeen wanaagsan ayaa nabadna ka leenahay muujada 89 magahertz jowar iyo nabaaxi geeda ayaa naga maqleysaan online ka baraha bulshada iyo barta internetka ku leenahay ctfmsoomaali.com na waad naga dhageysanaysaan markan aan dibadan kugu celiyo wararka caalamka iyo Xuseen Fareey Maas Sayid Umar Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqo Muqdisho Umar Maxamed Umar Filash ayaa sheegay in wadooyin badan oo ku yaala Muqdisho oo maamulka gobolka Banaadir dhismahooda uu ku bixiyay malaayiin dollar la burburiyay waxaana uu sheegay in ganacsatada wadatada ah ee ku nool Muqdisho wadooyin badan oo la dhisay ay ganacsi yar yar ka sameysteen isla markaana qaar kood ay laamiga surteen dalado burburiyay wadooyinka Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo la kulmay guddi hoosaadka horumarinta dhaqaalaha ayaa ku adkeeyay muhiimadda deyn caafinta ay u leedahay dawladnimada iyo dib u dhiska dalkeena waxa xalay xarunta madaxtooyada ka furmay wajiga labaad ee shirka u dhaxeeya madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedyada dalka ka jira shirkani ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sida loo wajihi lahaa wajiga labaad kadib markii xildhibaanada golaha shacabka ay si aqlabiyad leh ku ansixiyeen heshiiskii hore loo gaaray arrimaha doorashooyinka madaxda dawladda federaalka kuwa dawlad goboleedyada ayaa shirkan ugu arinsanaya sameynta guddiga heer federaal iyo heer dawlad goboleed dejinta sharciga doorashooyinka asteynta kuraasta deegaanada doorashada ay ka dhacayso wasaaradda caafimaadka ee dawlad goboleedka galmudug ayaa shaacisay in deegaanada maamulkaasi mar kale uu ku soo laba kacleeyay cudurka safmareenka ee COVID-19 isla markaana kiisad ka mid ah laga helay gobolka mudug iskudubaha wasaaradda caafimaadka ee galgaduud ee gobolka mudug cabdi maxamed xirsi ayaa sheegay in baaritaan la sameeyay ilaa iyo hadda laga diiwaangeliyay halkiis waxaana uu sheegay in maanta arbacaha wasaaradda caafimaadka ee galgaduud ay faahfaahin ka bixi doonto xaaladii ugu dambeeyay ee cudurka safmareenka ee COVID-19 ee deegaanada galmudug dawladda Armaaniya ayaa ku eedeysay militariga Turkiga inay soo rideen diyaarad nooc dagaalka ah maalintii talaadada inta uu socday dagaalku u dhaxeeyay ciidamada Azerbaijan iyo Armaaniya wararka ka soo baxay dawladda Armaaniya ayaa lagu sheegay in diyaarad nooceedu uu yahay F-16 oo uu leeyahay militariga Turkiga ku soo xadgudubtay hawada dalkooda ayna u soo deen diyaarad dagaal ah oo nooceedu uu yahay SU-25 dawladda Armaaniya ayaana sheegtay inuu ku geeriyooday duulihii diyaaradda la soo diray waxaana ay Turkiga ku eedeeyeen in weerar gardarro ah ay ku soo qaadeen iyadoo taageeraysa dawladda Azerbaijan warkii caalamka ayaa intaas uu kaagan dibida ku helay Umar aad baad maasanta Xuseen
dowladda Soomaaliya ayaa laga codsaday in baaritaan dhab ah ku sameeyso dhacdadii ka dhacday gobolka Gedo halkaas oo ay dhibaatooyin ka dhasheen kadib markii ciidamada dowladda dariska nahay ee Kenya ay dhibaato kula kaceen dad Soomaaliyeed oo ku dhaqan duleedka degmada Xeelwaaq ee gobolkaasi Gedo waxgaradka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa baaq u diray hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah iyo odayaasha magaalada ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqay in ay baaritaan ku sameeyaan dhacdadii murugada lahayd ee ay geysteen ciidamada dalka aan derisku nahay ee Kenya taasi oo ay ka fuliyeen duleedka degmada Xeelwaaq ee gobolka Gedo inay eedi doonto Soomaaliya way istaqaana Kenya way si qaanaana inay eedi doonto aad baan u filahay waxaan markii hore u tacsiinayaa dadka Soomaaliyeed oo birmageedada ah oo lagu xasuuqahay maalin walbana ayaga iyo xoolahooda diyaaradaha lagu garaacayo ciidamada intay soo gudbaan ay qabsanayaan waxana nolosha ay kula tagayaan waxana ay dilayaan oo xitaa marka la dilayo si aadnimada ka baxsan loo dilayo arintaas aad iyo aad baan uga xunnahay waan baareynayna waan ka jawaabi doonaa waan u diyaar garoobayna hadii aan laydmo dawladda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa ha soo gurmato dadka ay u dawladeeyneysa ama ay dawladnimada ku heshay ama hadda ay rabto inay dib doorasho ugu hesho waa dadka gobolka Gedo ama Jubbooyinka oo muxuu ahaay badoodi la dhacay oo ayagina hadda la leenahay oo la gumaadahay dacatiyada ay ku hayso Kenya Soomaaliya ay ku haysa gaar ahaan gobolka Gedo maalinkii ciidamada Kenya ay soo galeen gobolkan Jubbaland ay soo galeen oo maaratay 2012kii ahayd ilaa waqti haadirkan oo 2020ka ah Kenya waxay nagu haysaa dhibaatooyin fara badan oo naf iyo maal baleh bay nagu haysaa geel waxay laysay 500 oo halaad oo geel ay laysay ragna dadna waxay laysay 300 oo qof oo ay u dambeeyeen 3 qof oo hadda afduubteen iyo ninkii ay dileen iyo 3 qof oo kale oo ka horeeyay baa u dambeeyay waxay ku laayeen taraka oo noo jirto 40 km rag iyo geelba waa ku laayeen waxay ku laayeen faafaxduun kaarayaal baa la mariyay rag baa kaarayaal la mariyay xoolana xabad baa lagu laayay waxa ku xigtay garilay baa ku xigtay waxa kale ku xigtay cawsuurun baa ku xigtay waxa ku xigtay buusaar baa ku xigtay waxa ku xigtay dhamaasa ku xigtay waxa ku xigtay meesha la yiraahdo eelcada ku xigtay eel guduud baa ku xigtay daaiman Kenya diyaaradaheeda iyo ciidankeeda waxay nagu hayaan duqeyn ajeeb ah ay nagu hayaan oo naf iyo maalbo lagu laayay waxaan ummada Soomaaliyeed meel ay joogaanbo ama dawladaha qaramka midoobay qaramada midoobay u sheegayna in maaragtay Kenya ay dhibaato xun ugu hayso hadii dhibaatadaas aan laga hortagina dhibaato kale ayay horseedeysa waa gagsanay hadda waa gagsan weynay Kenya waxay sabayn lahayd sabays weyna ku dhex jirtaa in aan aadam male ah oo dagaalada adduunka mamnuuc ka ah qof aan hubaysnayn in la iska dilo la qafaasho caruur 12 sano ka yar la dilo waa wax mamnuuc ah caalamka oo dhan laakiin waa doon dhergey wax kor yimaadaan jirin waxaan baaq u dirayaa dawladda Soomaaliya markii hore dhagaab ku filan baan leenahay gudaha Kenya ee NFB dhulka ay gubeysato ayaanu galayna anagoo nooc walba wadana hubka diyaaradaha dhulka soo dhiga waanu haynaa walow ina aad u tiro badnayn waxaanu u sheegaynaa dadkaas ayagu neeg diyaar garoobaan dawladda Soomaaliya waxaan leenahay muddo dheer bay marahayaa dagaalka laba dowladood ay ku dagaalameen Galmudug waxaa la sheegay in laga helay dad qaba cudurka COVID-19. Waxaana maalmihii ugu dambeeyay laga badqabay cudurkan COVID-19 ah deegaanada maamul goboleedyada dalkana inta badan uu gaaray hase yeeshee waxaa maalmihii dambe soo hagaagay xaaladda dalka guud ahaanba cudurka COVID-19. Cabdi Aziz Haykal ayaa warbixinta neegaya.
maamulka galmudug ayaa shaaciyay kiisas cusub oo ah cudurka halista ah ee coronavirus. Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka galmudug Cabdi Maxamuud Xirsi ayaa ka warbixiyay dadkii laga helay cudurka xaaladihii ugu dambeeyay, isaguna sheegay in tani ay keentay isku socodka gaadiidka oo la isku furay. Inaan bulshada gobolka mudug inaan maaragtay aan u sheegno cudurka halista ee coronavirus in uu dalka ama aduunaha dib u soo cusboonaaday, taasoo aan filayno waxa sababay inay tahay isku socodka la furay diyaaradihii bulshadii inay maaragtay ay isku gooshaan gobolka gobol. Cudurka waxaan dareemaynaa in uu soo saa-idahayo gobolka mudug magaalada Gaalkacyo. Sambaladii la qaaday hadda waxaa la helay bishaan 7-kii qof oo boostifa. Qofkaas maaragtay wuxuu ku nool yahay magaalada Gaalkacyo, xaaladiisu waa caadi oo maaragtay waa qof oo maaragtay calaamadihii iyo wixii cudurka lagu yaqaanay aysan inta badan ka muuqan, waa asymptomatic. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay bulshada la wadaago in cudurkii khatartiisii ay mar labaad aan dareemayno inay soo laabatay. Cabashada goobaha caafimaadka bulshada inay si badan sidii in ka badan inay maaragtay ay u tagayaan. Cudurka COVID-19 ayaa gaaray qaybo fara badan oo ka mid ah gobollada dalka, iyadoona weli ay taagan tahay halista uu leeyahay cudurka. Cabdiaziz Haykal, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho. Aad baad umahadsan tahay Haykal. Wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Cali Geelle iyo sidoo kale wafdi uu hoggaaminayay ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Karkaar oo ay ka socoto howlaha ayax buufinta. Kormeer kadib waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta qaar ee halkaasi booqday oo uu ka mid yahay wasiir dowlaha. Marka hore tiim wuxuu aaday Sool, talaax buu ka bilaabay. Tiim wuxuu aaday Dhahar, tiimna wuxuu aaday Maladeen iyo Daroor iyo halkaa. Dhammaan markaan halkaana isugu yimaadeen, tiimamkii diyaaradihii loogu talagalay inay ayaxa kontaroolaanna waa nala joogaan, inkastoo ayaan hadda waxba buufinay, laakiin ay sahan yihiin. Kasoonaha ugu xun waa magaalada Qardhaynta ee xukunto iyo Dhahar iyo Balliga wixii ka soo rogay. Intaa wuu fadhiyaa muddo. Hadda waxaan ku jirnaa 4 beri ah, maanta ay beri 5 ku tahay kontaroolkaasaan ku jirnaa. Waxaanana jecel lahay inaan xarunba ka dhigano inta baalku joogo magaalada Qardho. Runtii muddooyinka waxaa soo badanayay dhibaatadu waa ay kusii haran, isagoo dhammaan caamiyan ah oo la socon karaa gobol Gardafuul, Bari, Karkaar, Sanaag, intaba waxa weeyaan wuxuu ku hayaa farafuul. Meelo badan baan soo marnay, meel kasta waxa weeyaan wuxuu ka dhameeyey wax alla iyo wixii caleen ahaa. Daruurtu markay da-eyso horuu u aadayaa daruurtii oo dhanba biyaha fuufsanayaa meesha cidla walaaqaya, meesha ay daruur ku daadana daruurtii markay daado meeshii waa joogaa, caleen soo baxna waa cunayaa. Runtii waxa weeyaan waa masiibo. Waxaa rabnaa maalta saddexaddex leh in looga qayb qaato dhammaan bulshada ku dhaqan gobolkan, gaar ahaan deegaanka Qardho, oo si voluntary looga shaqeeyo runtii dadkan soo baxay. Saaka halka waxa weeyaan tiimamka oo dhan baa isugu yimid, oona sheerbi ilaa 5 tiim baa isugu yimid, iyo 2 diyaaradood oo ka kala yimid. Diyaaraduna gar ku yimaa tiimankuna ay ka yimaadeen soonahan Sanaag, Bari ilaa Karkaar. Su-aashaygu wuxuu ku saabsan yahay maanta sarfeey aanu ku eegaynay shaqadu se u socoto iyo meelaha ay ka socoto. Annagoo kasoo kaxitinay Garowe, tiimamkii aan diray muddo 5 cisha ah, bal siday shaqadu u socoto iyo sida ay waxqabadkoodu yahay inaan kormeerro ayaanu wanima halkan wadartan oo aan dhihinayna maxalinah ayixii waa dhex taagannahay. Meesha aan joognaa waa kobta sheerbi ku xigta. Sababtaasina waxa weeyaan bal inaan u kurkurlo bahalku jihooyinka u socdo iyo sida uu yahay iyo waxa laga qabtay
runtii shaqo fiican baa la qabtay wasaaraddu iyo dowladduba aad bay u dadaalayaan. Halka waxaa noo fadhiya labada diyaaradood ee ii muuqda waxa weeyaan waa diyaaradihii la dagaalanka ayaxa, inkastoo oo weli qalab ka maqan yahay oo aan isleeyahay berri hadday doontaan saa dambe waa ka howlgalaysaa saanu hadda ikriimka ku wada galnay. Waana meesha aan isleeyahay awoodda ugu weyn idinkoo iyo gawaaridiina iyo tiimamkiina iyo diyaaradihiina way iswata waad ku dhammayn karaysaan ama waa ka adkaan karaysaan. Ayaxan ayaxu waa musiibo rabbaani oo waddanka timi maalinta ka dambaysana waxa madaana soo kordhayo. Hadda rako marka laga bilaabo ilaa bariga ilaa sanaag hayland bariga gardafuul intaas u haysta baalkaasi, marka maalinba laguma dhammayn karo. Laakiin wixii awooddayada ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba aad baan insha allahu tacaala uga howlgelaynaa. waana ku hawl jirtaa wadartaan diinaa iyo macalina dadweynaha bulaha ku doorinayaa inay u kala qaataan sidii ugu kaalmayn lahaayeen wasaaradda iyo dowladdaba isu kala taagi lahaayeen. Qaybihii dambe ayaan isla soo garanay saaxiibayaal, inta barnaamijka aynu soo gabagabayn mar kale aan dibadda kugu celiyo wararka caalamka. Mahadsanid cumar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Cumar Filash ayaa sheegay in wadooyin badan oo ku yaalla Muqdisho oo maamulka gobolka Banaadir dhismahooda uu ku bixiyey malaayiin dollar la burburiyey, waxaana uu sheegay in ganacsatada wadatada ah ee ku nool Muqdisho wadooyin badan oo la dhisay ay ganacsi yaryar ka samaysteen islamarkaana qaarkood ay laamiga surteen dallado burburiyey wadooyinka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo la kulmay guddi hoosaadka horumarinta dhaqaalaha ayaa ku adkeeyey muhiimadda deyn cafinta ay u leedahay dowladnimada iyo dib u dhiska dalkeenna. waxaa xalay xarunta madaxtooyada ka furmay wejiga labaad ee shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira. shirkani ayaa looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo sida loo wajihi lahaa wejiga labaad kadib markii xildhibaanada golaha shacabka ay si aqlabiyad leh ku ansixiyeen heshiiskii hore loo gaaray arrimaha doorashooyinka. madaxda dowladda federaalka kuwa dowlad goboleedyada ayaana shirkan ugu arrinsanaya samaynta guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dejinta sharciga doorashooyinka, asteynta kuraasta deegaanada doorashada ay ka dhacayso. wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaacisay in deegaanada maamulkaasi mar kale uu kusoo labakacleeyey cudurka safmareenka ee COVID-19 islamarkaana kiisad ka mid ahi laga helay gobolka Mudug. iskudubaha wasaaradda caafimaadka ee Galgaduud ee gobolka Mudug Cabdi Maxamed Xirsi ayaa sheegay in baaritaan la sameeyey ilaa iyo hadda laga diiwaangeliyey hal kiis, waxaana uu sheegay in maanta arbacaha wasaaradda caafimaadka ee Galgaduud ay faahfaahin ka bixi doonto xaaladii ugu dambeeyay ee cudurka safmareenka ee COVID-19 ee deegaanada Galmuduga. dowladda Armaaniya ayaa ku eedeysay militariga Turkiga inay soo rideen diyaarad nooc dagaalka ah maalintii Talaadada inta uu socday dagaalka u dhexeeya ciidamada Azerbaijan iyo Armaaniya. wararka ka soo baxay dowladda Armaaniya ayaa lagu sheegay in diyaarad nooceedu uu yahay F-16 oo uu leeyahay militariga Turkiga kusoo xadgudubtay hawada dalkooda, ayna u soo deen diyaarad dagaal ah oo nooceedu uu yahay SU-25. dowladda Armaaniya ayaana sheegtay inuu ku geeriyooday duulihii diyaaradda la soo diray, waxaana ay Turkiga ku eedeeyeen in weerar gardarro ah ay kusoo qaadeen iyadoo taageeraysa dowladda Azerbaijan. warkii caalamka ayaa intaasi ku eegan dibida ku helayo Cumar. aad baad ugu baahan Xuseen. guud ahaanna saaxiibayaal, waa inagay intaas barnaamijkii uu soo saaray daacad anigoo guuxa ahna halkan aad idinkaga socodsiinayay saaxiibkay Abuukarna dhanka farsamada uu ka hagayay. wararka caalamka Xuseen Fariy ayaa inoo akhrinayay. intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisi xigana akhyaari isma dhaafno.